dhegaystayaal oo ku soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo waqtiyadan oo kale radio Hargeysa aan idinka soo baahino. Barnaamijkani had iyo jeerba waxa aan ku soo qaadanaa amuuro kala duwan oo khuseeya suugaanta. Toddobaadkan waxa aan ku soo qaadi doonaa mid ka mid ah gabdhaha fanaaniinta ee caanka ah ee Soomaalida. Waa fanaanad weyn oo ka tirsanayd fanaaniintii Radio Hargeysa ee waayo waayo, isla markaana in badan caan ku noqotay riwaayadihii iyo heesihii kala duwanaa ee ay qaaday. Waxay xubin ka ahayd fanaaniintii waaberi ee heer qaran ee dalkii Soomaaliya la iska oran jiray. Fanaanadan oo bishii Oktoobar soo gaadhay magaalada Hargeysa socdaal la ku timi ayaa waxaa inagu soo booqatay studio Radio Hargeysa si bal magaceeda iyo codkeeda loo wada garto. Marka oo horeysa waxa aan weydiiyey magaceeda oo saddexan waxaanay tiri: bismillaahi raxmaani raxiim, aniga waxaa la yidhaahdaa Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, waan ku magac dheerahay oo ii bixisay Guduudo Baxsan. anigu ilaahay baan ku mahadiyaa aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Cimri dheerna ilaahay baa i siiyey, ilaahay baanan ugu mahadiyaa. Maantana waxaan soo booqday Radio Hargeysa oo markii aan ka imi Itoobiya idaacaddii iigu horreysay aan shaqo ka bilaabo. Maantana waan joogaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Socod dheer baan soo galay, dad badan baanu ahayn. Maanta Hargeysa aan joogaa Radio Hargeysa ayaan gudihiisa ka hadlayaa. Waa ilaahay mahadi oo aan soo siyaartay. Waxa kale oo aanu imi u socodkaygu ahaa dhulkan Somaliland oo aan ka maqnaa ay ugu dambeysay 6 iyo 8 ay ugu dambeysay anoo riwaad cilmiya caada loodhan jiray waday. Maanta ii xigtay socodkaygu koowaad wuxuu ahaa Shamis Abukur Guduuda Carwo oo gabadhii u horreysay ee idaacad ka dhawaaqda dalkeenna inta af Soomaali ku hadasha ugu horreysay. Anigana macallimadayda ahayd, walaashay ahayd, hooyaday ahayd ayaan oon ku caasi garoobay. Ayaan maanta inaan ii ducee idaahdo misna aanu is aragno ayaa horta nastigayga weyn ee aan u iman lahaa. Ka labaad, waddankii aan deganaa ee Hargeysa iyo waqooyiga, inkastoo aan deganahay dalka Soomaalida oo dhan ba aan deganahay, misna waddankii ugu horreeyay aan gobolkii ugu horreeyay aan imi ahaa kaasaan maantana soo booqday. Socodkaygu intaasuu ahaa, waanad mahadsantihiin. Saynab, waxaad tiri markii u horreysay ee Itoobiya aan ka imi Radio Hargeysa ahayd halkii shaqada aan ka bilaabay. Waxba laga yaaba dadku inay isiraadaan tiro mudhowaan bay ka timi Itoobiya, goormay ahayd waqtigaasi? Sanadkii hadaad carabka kuga dhufato iyo waaga barsida adduunka u ahaa? Wuxuu ahaa 6 iyo 16 buu ahaa.
waan gartay waa 1916 ayaan ka shaqeyn jiray markii hore waqtigii xorriyadda markaa ingiriiska laga qaatay sanad kadib u baahan ayaan imi ha waga iyo xaaladda haddii aad in yar suureyso ama aad tilmaanto balka waraysay nabi beligaas aad iyo aad iyo aad iyo aad waqtigan aad markaan imi aan aad u faraxsanahay oo calan soomaaliya oo xor ah aan arko iigu horreysay bayd aad baanan u faraxsanahay way maantana ilaahay mahadii ma murugaysni burbur baa dhacay dagaalaa dhacay dagaal sokeeyaa dhacay qaracan baa dhacay hoogyaalaad baa dhacay argeysase maantay ka wanaagsan tahay waaya ha way xagga dhismaha xagga quruxda aad iyo aad bay maanta uga fiican tahay sinabi watii kulley la kala qaxay fanaanadii fanaanintii dalkuna mataqaana dalkii soomaaliya oo jiray afarta are ee adduunka ay u kala baxeen meel walbana way ka warkeeneen adigu halkeed ku nooleyd muddooyinka dambe noloshaada inta tan halkii qaatay anigu 13 sano xamar baan ku noolaa way marka dhan ugu baad bixin marka xamar maya anu xamar baan deganaa oon deganay hadeerna ilaa haddana degantahay marka 16-kii ilaa maanta maxaa isbedelay ee aad la yaabtay hargeysa ama aad garan weyday kugu cusboonaaday ama kusoo jiitayba nabad aanan baryahan arag 13-kaasna nabad aanan arag baan hargeysa ku arkay taasaa iigu weyn oo ifarax gelisay way marka waxaanan leeyahay nabad baad haysataan nabaddiinna xajista oo ku faracadayga idinkoo ilaahay la kaashanaya dadka kale soomaaliyeed ee aan nabadda haysanina fidiya oo gaadhsiiya intaasaan dadka leeyahay sina wax badan baa isbedelay dadkii aad taqaanay khaasatan aad u baahday fanaaniinta ama hooyooyinkii fanaaniinta ayaad ahayd intay in leeg baad garatay ma fara ku tirisba ma kow iyo laba mise waxbaad garan weyday intay in leeg baad dadkii iska aragteen dadkii fanaaniintii diwaan wada iqiin intii dambe maaha intii hore oo dhan way waan wada gartay waan isgaranay waas wada garateen buliyo intay leeg baa isku soo kiin galay markaa sida noqday waayihi numaras aragteen qosol oo hin farxad farxad oo hineed ayaanu isku salaanay sin waxaa jecelayay kulley aad baad u hees jirtay khaasatanna heesaha wadaniga oo aad qeyro badan u samayn jiray baad qaadi jirtay iminka ma heesi karaysaa haddii loo baahdo may haye ma heesi karo goor ma heeska ugu dambeysay hees waxaa iigu dambeysay ma garanayo waqti iigu dambeysay ma dambaabayo malaha sanadahan dambe oo dhan iskumadeen maya marmar qacbaan ka siiyaa laakiin hadeer diyaar uma ihi marka ma odhan kartaa dee garoonnimadii ciyaaraha heesihii oo dhanba waan ka baxay oo heesi maayo laakiin qof waayela markaa guurtiya noqday maad leedahay markaa lama saarado dee wax waatay dareenkii wanaagsanaa wadaniyadii iyo wax matalaadii dadka ku arkaa ay jeclaysan jireen masraxyadahaagii inta badan dadku ay haaka ku odhan jireen xagee la qaban doonta waxaan la qabtay maxaan ku oraday isagaa idaayay fanku way marka dadka markaa aad maanta xusi karto bil matal kuwa dhintay iyo kuwa noolba ee dadkii fanaaniinta ahaa ee heesahooda aad aada u xusuusato ama taariikhaha ruweedooda aad jeceshahay ama aan dib loo heli doonin maxaa kamid sinabi aad bay u badan yihiin way qaar aan soo koobi karana maaha way hadal iyo microfon waxaan ku qabtana way ka badan yihiin way markaas sina waxaa jecelay waxaad saaxiib ahayn saadi sheegtay hadday nin yar ku celiyo gududu shamis abubakar ismaaciil waqtigeena xanuusanaysa kulli qof waayeela waqtigaa magaca baxsan ay kuu bixisay goormahayd ayadaan weydiinaya hadda anigu ma xasuustee kulley waqti fog buu ahaa haa waqti aada u fog buu ahaa iminka inkastoo dumar kulley aanay jeclayn haddana dhib ah kugu ahaato cimrigaaga ma qiyaas karaysaa ilaa inteed aad oo weyn aad oo weyn way 5-60 oo aan wax yar ka qariyay haye si wanaagsan 5-60 wax yar nabaata wax yaraan ka reebay wax yaraan ka reebay waa cimri wanaagsan haddana kulley moralkaaga iyo niyadaada iyo xaaladaada xagga fanka aad haysaa weli ma odhan kartid ma waan ka gudbay oo hadal qaaday maya sooma temay isku qolaabannahay qabiil kaleba meliy waa qabiilkaygii waa qoladaydi waa dadkaygii qaar waa walaalahay qaar waa ciyaalkaygii marka taas waa
jacaylkoodu igama baahayo dee waa qolada keliya aan ku abtirsado. maxamed isa cabdiiye baad wada joogteen, waayaha adduunna allaaminma ishay baa la xusan doonaa. haddii maanta ummadda odhan lahayd seenab iyo maxamed yuusuf ha ka yar dhawaajiyaan, maxaad yeeli lahayd? waxaa haddii la yidhahdo waa lagu jannaynayaa, si wanaagsan baan u matali lahaa. jannadii baa lagu geynayaa, laygu ballan qaado, si wanaagsan baan u matalihaa. laakiin si kale ha sheegin loo noqon maayo. waa si wanaagsan. seenab waxaa jecla sigaal. aad iyo aad baan kuu mahadcelinay. aad baa u mahadsan tihiin. dadkoo dhan igu wada salaama, sidaa iyo nabadgelyo. codkii macaanaa ee seenab xaaji cali siigaale baxsan ayay ahayd. barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo toddobaadkan ayaan intaa ku soo gebagabayn doonaa. waxaan idinku dhaafayaa mid ka mid a heesaha ruwaayaddii aadka loo jeclaa ee Wad iyo Wacad oo halabureeba hawn xariistay cismaan aadan xuseen cismaan askari, oo aan horeba uga maqalay laba heesood minbeyd aan ka soo qaadanay, mid ka midana aan ku soo xidhiyay barnaamijka. dib intaan u kulmi doonno heesta ayaan idinku dhaafayaa nabadgelyo iyo ammaanaad. Oh, my God.